xafadada aab waxa dareemay aab mutaqaana ayaan la qof koow labo saddex afar iska soo dhe jirkaaga arkay ma dhex taagnaan kartid micnaha ciilka aan la go-ay oon if kala taagnaa intaas waayaan waxaan wax caadiya ma aha wax ummadda ee ku dhacdana ilaahay waxaan uga baryaa inuu ilaahay ka daaweeyo halkani waa hanoolaato barta bulshada soomaaliyeed waa tahay ikhyaaray waxa daawareysaan hanoolaato waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa qisa ku saabsan gabar Soomaaliyeed oo 1986 iyadoo oo 16 jir ah oo markaas soo baxday ay dhalinyaro gaangis ah ama abaabulan oo ku noolayd magaalada Muqdisho ay ku kufsadeen buug ay ka qortay liiraahdo uu ku taalo buugaas waad heli kartaan mar dhow ayuu soo bixi doonaa laakiin Saafi Cumar oo ah gabadha qisadan ku dhacday ayaa jecleysatay inay ila wadaagto qisadan Saafi Cumar waxay ku nooshahay London waa qoraaga buugga uu ku taalo waxaan ku marti qaaday hanoolaato bal inay nooga sheekeyso wixii ku dhacay oo ay nala wadaagto sida waxaasi u dhaceen iyo dhibaatooyinka mustaqbalkeeda ka soo gaartay marka hore Saafi Cumar waa qof ma xaqiiqad ku barbaartay ku dhalatay barbaarkaaga nolosha iyo deegaankaad ku kortay iskuulka aad dhigatay bal wax iga sheeg okay aniga waxaan ku dhashay isbitaal Martini een xaafadda Bondheerana waan deganeen oo aabahay iyo hooyaday isku guursadeen markay aabahay iyo hooyaday ay anagoo yaryar anigii gabar iga yar ay kala tageen famil ahaan oo less furay hooyaday waxay noo soo rartay xaafadda Waaberi waliyo cadde waliyo cadde waxaan kula nooleen ayeydeen ayeydeena suuqay waxay ku lahaan jirtay meelaha subaga iyo lagu gado adiga qof business ay ahayd hooyana waxay u shaqo tagtay inay anagana quudiso waxayna u aaday Saudi Arabia shaqo markay hooyo shaqo tagtay aniga iyo gabadha iga yarna waxaan loo geeyay ayeeyo maadaama aabahay iyo hooyaday ay kala tageen laakiin aniga ahaan waxaan jiray qiyaas ahaan 10 magaarin waa ka yaraa gabadha kalena waa iga sii yareed marka sababta ayay leedeen ku geeyay waxay ahayd burburkii qoyska ha qayb ka mid ah waaye sababta waalidku kala tageen wax ma ka weeyd markaa balse waa ka ogaa oo hooyaday iyo aabahay ayagoo isqaba oo anagana aan maartay isku filanay family qurux badan ay yihiin aabahayna uu nin caalim ah oo sheekh ah oo laga yaqaan magaalada uu ahaa aabahay wuxuu guursaday naag kale oo qaraabo la ah hooyaday mar alla markuu guurkii gale hooyo ay ogaatay meeshii waxa ka dilaacay maseer iyo dhibaato hooyaday ku soo kordhay. Hooyaday way diiday inay laba xaas ku joogan oo ay ogolaato in aabahay iyo xaaskan cusub iyo iyada ay wada joogan. Waxay ka doorbiday inay anaga naxinbaarto oo ayeydeen noo geyso iyadana ay nolol raadsato. Waaye, marka halkaas waxa ka bilowday burburkii qoyskaaga soo gaaray. Qoyska markaas uu bilowday. Waaye. Aniga ayay koris markaan noqday aabahay wuxuu aaminsanaa diinta in gabdhaha Qur'aan kaliya la baro oo aan ba iskool dhanba lakiin laakin alhamdulillah ayayday i habriyarahay i abtiyashay waxay ahaayeen dad mutaalimiin wax bartay saas daraadeed ayaan ku fakanay oo iskool maxmuud mire ayaan brima ka bilaabay aniga markan galaaska sideedaad maraayo ayaa aabahay dib u soo noqday haddana uu yiri gabdhihii ma dhici karto inay iskoolkii sii wadaan waxaan geynayaa farsamada gacanta anaga ilmaan ahayn markaas waa ba diideen xoogaasna lagu geeyay aniga waxaan toli jiray koofiyadaha harqaanka gabadha aniga ila dhalatay sidoo kale in harqaankii toli jirtay dad waxaan noqonay aabahay maadaama wuxuu ahaa nin ku leh afridoodka dukaamada aad taqaan xamir weyna waa weynka oo lagu gado jumlada iyo dharka marka koofida aan tolo oon bartayba dukaanka aabahay u geyn jiray si uu loo sii iibiyo marka waxaan noqday qof farsamada ku shaqeeya waaye marka iskuulka inaad aad aabaha wax ka soo horjeeday waa ka soo horjeeday qasab aan lagu geeyay alifka maanta qoray alxamdulillaah abtiyaashay aan ku helay marka fikrad uu ka fikrad halka ka qabay fikrada aabahay uu qabo waxay ahayd waxaan quraanka ahayn inaan la barin waana la barin runtii quraanka 14 marka sababta inaad iskuul aad ayayda ay abtiyaashaa aad iyo aad tahay waxaan dhigan jiray private oo xataa ku yaalay maaliyadda agteeda oo ingiriiska laga baran jiray essential book 1 book 2 book 3 meesha ku soo dhigtay xataa Soomaali waa ku damaashaadnay waxaan ahay nolol qurux badan farxad yaani qof adduunyadu cusub tahay markaas nolosheeda rabta inay bilowdo oo dreamkeeda hor ugu socoto marka
xafadii markaa ayay lagu geeyay een halkaas aad ku kortay intii aad waa ku qaangaartay guriga ayay aad u joogtay een maxaa dhacay markaa dhibaatooyinka soo gaartay noloshaada saameynta ku yeelatay aad ka qortay buugga uu ku taalo hadaan u galo waxa aniga waxaan ka ahay ra'yigan dhiba gabar kala qortay hadhow aan sheegi doonaa inaan maartay ka qaato marabo qaybteeda qeyr Allah siiyo iyada xoog gelisay oo qortay laakiin aan leh sheekada u dhiibay een urkutaala waxa iga keenay ayaan leh waxa waaye dhibaato waxaan soo maray aan yareyn oo yaani la dhigi karin dibkan xataa uu yaryah ma la dhigi karo waa dib aad u weyn waxay ahayd anoo gabar iska yar ah oo nolosheeda iska faraxsan oo aan habeen habeenada kamid ah aan waxaan tagnay holodaag baarti ku yaala holodaagna gabdha aan la dheedheeloon ejnahay aan joogay oo deganba oo markasta aan u tagaa gabar gabdhahaas kamid ah waxaa la dhahaa Duniyo Xasan Cali Duniyo iyo wiilkan aniga i dhibaateyn doona waa la isku yaqaanaa xaafadda waa nin naagtan intuu xaafadiisa uga soo tagu u imaadaa waa saaxiibkeed sida markaas lagu yaqaanay anigana gabadhaan aqaanaa iyo gabdhaha kale marka meelahan isla roornaa bas wax kaloo naga dhexeeyo male waana kasoo laaban jiray markaan baxo sida shaleemana sarhadii la galo kale haddaad maaragta riwaayad gasho ka timaado wax un intaas ka badan ma jirin ninkan habeenkaas shirqoolka wuu soo maleegay laakiin aniga waxaan ka ahaa beri oo ilaahay ayaa og habeenkaas gaari uu watay wiilna uu la socday ninkan aniga shirqooli doono wiilka la socdo anigu ma aqaan laakiin isaga wajigiisii iyo gabadhaas uu ku naqaanay maadaama dhalinyaro la yahay oo la yaryar yahay kaliya uu gabadhaas taqaano marka waxa saaxiib la abiya ninkaad sheegaysaa ninkan aniga dhibaateen doona oo kaabaha ka ah yaani oo arinta sameyn doona ayaa gabadhaan dunida ah saaxiib la ah habeenkii marka waxaad ka soo baxday meel xafladda xafladan ka soo baxay baabuurkiisa soo raacnay baarti oo wuxuu ahaa aroos ma aha wax ma aha dhalinyarada waa sameysan jireen baarti dhalinyar iska caweynaysa caweyska marmarba meela lagu dhigaa dadkii waqtiyadeeni noolay oo waqtiga Soomaaliya soo joogay oo nolosha si qaano oo fahmi karo HK-ga dhahan marka iga sheekay xafladdaas marka mid qorsheysanay ahayd aniga way qorsheysanay sayd ku aaday aniga mar walba waa raaci jiray gabdhaha way waana tigi jiray xafladda laakiin habeenkaas qorshahan uu iga qarsanaa in markii xafladda dhamaato aniga la rabo in maaragtay leey dibin daabiyo ma ahayn waxaan ogaa marka wax laga shaqeeyay kula ahayd markaas wax la sheegay wax laga shaqeeyay waay waxad ku ogaan doontaa sheekada aan ku soo wado waay xafladda aadideedi marka xafladda aadideedi waaba ku sheego waxaan ku dhahay waqtigina ma dhawmo qotaha laakiin xasuustii madaxeegi way qoray oo mid ka tirmeeso ma aha illa god kale dhigo ma tirmeesatan ii wad sheekada marka in la qorsheeyay maxaad ku tiri waxaan ku iri sida uu raga u soo kaxaystay aa ka duwaneed iyo sidaan ku soo raacay xaafaddaada lagu sii geynaa la yiri gaariyo watay wiilna horu u saarnaa gabadha xaafaddeedayba nooga hartay iyada mana kala dheero degaan dega holodaag siidka hoostiisa ana waxaanba deganahaybo xerada oto otada dhinaceeda kale ee masaajidka isbahaysiga kasoo horjeeda maba aha meel oo lagu kala dhumaayo ama maaragtay seed isaga ku kulanteen kulanka xafladda banaankeedu taagnaa isaga xafladdu waa dhamaatay waa dhamaatay banaankeedu taagnaa aniga markaan saas u soo baxayba ayagaan arkay qofka taqaanid waa salaame isaga totally waa aqaanay ma dhihi karo ma yaqaano waa aqaanay laakiin dadka la socdo ma aqoonin hal qof aan maanta nolosha ka aqaano malaha ragga isaga oo marka dambo dibin daabiyada see gaarigaad ku fuushay markaa seel wiir oo ku qaadayna waa ku qaadayna xataa waxaan ku iri xaafaddu waa dhowdahay waa lugayn karaa xaafaddeena meel aad u dheer ma aha oo maxay ahayd igama foga ma foga waay gaarigii markaan soo raacay gabadhaan ma ka dheera guriga iyada gaariga soo ma korin aniga waa qofka gaariga soo koray waay iyada gurigooda geeda ku hor yaalo meeshii ku leexay ma aha meel ay maaragtay baabuur u raacdo xataa xaafadda weliba xataa haddaan aniga xaafaddeeda kasoo lugeeyo
سيد كمال لقد دكت اللي جرتو عد استريت ساس ده وسود دكت نعى أنا أقول لي حني حافظته لذاك ماشى الصباح حفلدة بدنا قرية حتى وحجروا الماء على متاح شيء كل ذنجرين بارتي ويكاسو حفلدة وحلها دليرو أي دليل عادي جم وليقول بس عصير سراكيل دلين وحكمت هاكين جديد علم حسن حتى دتك عادي أسكرت الميت الشيء بدنا ويسوب سنجرين لكن مومنت داس حفلة داس أنجوجو أيان لو إكزكت قفك الحا ماشي كرام لكن أنت بدنا حفلة ده أتكتان وحياة دليرو كبرسن وأي مدح ذو دلين يا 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 دليرو كبرسن وقارية وتو حفلة ده هدكتو أي جب أي نلاش معركتي هاي كلاس كتهاي سومالي رونتي يعني باد بويز إسكده وحلوهم التلفيلمانت ساسو كلا أنواع نلاش يا كوم مرتقى هذي ماشي ولي جدو أسوشي جرني عدان حتى وحن آدي جرني مرمرك خاركو جسيرا تجي جرني أو بدك صوت دبالنا قلبتي جم أهوكله أنا قاعد ألين يرد كل وأنا كسر لابنينا شنامو تجي جر أنا بوحن حاب توت لقف فرفران أو كدوان مرك جبنا هكله لافيري مرك كدوان أشهي جاس واي وحن مرك دم بيقو قصبته وانو إنا مارت لبت مرك يسوق قرته aan liqo ma ka jira dad marka wax dhacayaan ayas ahaan aniga waqtigaas 16 sano jira waay hafladii gaariga marka nooc u aha yaa wado darwalka aha uu qaaday ka bladerka ah waa ninka aha darwalka aha ayagana reerahooda ma la dhigi karo xataa waligi soo baawurta wada jira barkay waxaan maqlay in basas xataa kula han jireen basas waa aragtay ceelgaabta ka soo baxo ila bar wax tago xaafada baar u baxayna deganaayeen reerkooda family code waa lagu yaqaan xaafadaas marka asaga daadadu waa hamiyam soo ka weynaa aniga inoo iga weeyaan qiyaasa barkii aniga ahaan waa yaraha iyaga dad markaas iga korkeeyay jiro ay ahaay waay maxaa dhacay marka gaariga soo raacday gaariga waxa saaran laba wiil maya isaga iyo wiil kala saarna markaas laakiin markan sayidki iimaanay oo xafadeedii loo soo dhawaadaan waxaan ku iri aniga idinka hara intan ku dega wuxuu wax yara inta ka soo qabsaneena uu ignore gareeyo inuu gaarigi joojiyo markaas uu idijiyo gaari noocay ha ma xusta wallahi qiyaas ahaan xamar gent 24 dhijira adib taxi waxu ag amal oo ma hene ma ahayn gaari oo markaas ama kareesida ama ma ahayn waas ma ahayn markuu ku inkiray inuu joojiyo inuu joojiyo diide waay ayaan le markuu idiide shaki ma igelin maba laga yaabo inay ugu soo dhacdo dadkan caawa shirqoola ku socota baas dhigti waxba kama soo qaadin markuu xoogaa sii durkay oo marayo meel waxa jirta hotel wehliil la dhig jiray agteeda u gaariga jooji markuu waxaan isdhahay haduu jooji wuxuu rabaa kadib waa lagu celinaa maba ku fikireynin qool iyo shirqool iyo dhibaato dambo caawa ku soo gaari doonta jirto laba rag ah waxay fadhiyeen meshorteeda in maxal dhaha hotelka way labadii gacanta u haatay xasuusteeda yaa way markuu gacanta u haatay aniga gaari gadaal ka saarnay way wiilna horu ka saaraya san ma u fadhiya minna wuxuu ka soo galay garabkeegan minna wuxuu ka soo galay garabkeegan marka maxaan ku jiraa aniga dhaxdaan ku jiraa kursiga saddex qof lagu tala galay ha saasan dhaxda ugu jira labadoodana hore saareen muusiga gaariga ka daarno irka baabuurka muusiga ma ka daarinaa irka ma lagu dhajiyay xawaaraha u jaray markaad markaas waay markaan bilaabay inoo shakiyo iyo inoo boodhigeyga isbedelo inaan aniga isbedelo inay wax kale igu soo dhacaan inaan isiraha intee loo socdaa ilaa markaan arkay lambar 4 waad qaanaa ay saan u la leexdeen dankeerborka oo jidkiina uu isku soo bedelay inuu isbedelayo oo na jawigi baabuurtii badneed dhan laga soo baxay markaas aan cabaad iyo ooyin iyo qaylo iyo barya bilaabay weli waxan ayaan loo ka sii shakisanahay ilaahay horta wuu arkayaa oo rabbiya marqaatiya anaga marqaati maba u baahnin wuxuu ilaahay ogyahay qof kale inuu ku jiro laakin intuu kasoo kori kara maskaxdeedi afar ma yihiin hadda labadan iyo labadooda qof kalaan moodaa xataa extra inuu ku yahay aniga ahaanteeda markaan hadda cabiraay gadaal ka cabiraay waa sad ku gaatay waxaan isleeyahay ama qof qofka hore qof la saarna
aniga ahaanteyda way laakin xusuustii darawalka maana qofka kala qof la ciriirsan karaa saasan aniga ah ee sawiran laakin markii dib ka dhacayay waxay ahayd wax aan la soo koobi karin way gaariga markaa dhanka airport-ka u leexday waxaad qiyaasaysaa saddex inay hore saaran yihiin adigii laba kala gadaal saaran tihiin ha marka qeyladeedii bariyo shandaliraa ha marka aniga marka waxaan bilaabay bariyo iyo intee soconaa intee ii wadiin maxaa dhacay maxaa iga rabtiin inaan hadalkayga la maqlin waxay noqotay in la dalbado markaasaan wargaftaa kor isu tuur meel kasta isku tuur maxaa qaadi kartaa inta iyo inta waxaa iga fadhiya laba rag ma fahmaysa marka uu saas u xawaareynayo jid aad moodo oodna inta ka saaran tahay intana ka saaran tahay dhex bartankan camalo baabuurkii afka la galay waa meel juqa tiitiin leh dhagxa leh saan u xasuusto meeshu nal male guri male wax male keliya baabuurka iftiinka labadana leh hore ashida ayaan le car isoo deji ana ilaan baabuurkaas ku celiyay mogtahay qaylo ooyin baryo duuf ilin waaw war maxaa iga rabtiin yacni dignity iyo nolol iyo karaamo wuxuu rabbigay ii uumay adduunka korkiisa aan ku waayay habeenkaas maxay sameeyeen wax kasta oo bini aadan lagu sameeyo wax kasta oo foolxun wax kasta aan maanta rabin inaan maaragtay qayladaada iyo barhortaada cid maqlayso oo kuu dhow ma jirto meesha waa duur waa cidmo wax jooga male ma jirto dhalinyarada waxaas kugu samaynaysana dhalinyarada xaafadaadi ahay xaafada kaley ka imaadeen laakiin xaafadeeda kuwii ila koray ma ah kuwaan aqaanana ma ah kuwaan magacooda aqaana ma ah laakiin magacii dhegtaydii ku dhacayay oo aan ka maqlaayo hebel hebel iyo hebel taasaa uun brainkayga u qura ma baryay raggan ma toogtay ma u sheegtay inaa gabar walaashooda tahay waa tuugay tuugmo maba laga hadli karo tuugmo si kastaan u baryay aan ciri maxaa iga rabtiin maxaasaan iigu galaysiin yacni waxaan ahay waa ujeediin gabaraan ahay ma ihi naag nin taqaano naag nin soo aragtay maxaa iga qaadaysiin xataa waa ciri maxaa iga qaadi kartiin aan wato ma jirto ayaan le yacni waa waxay kugu samayn karaan kugu sameeyeen marka aad iyo aad mid aan isleeyahay inuu yacni idhowray laakiin magaciisa ahaan xasuusteeda igu reebayso wiilkaas cabdinaasir inuu wataan jeclaa magacaasa maqlaysa ha muxuu kuu sameeyo naxariis isaga wuxuu ahayd naxariistu ii sameeyey in ma jeceshahay inaan ka hadlo aniga ma jeclwaxawaaye wiilkaas waxay ahayd markay dhib kasta isoo gaaran dhankiisa u jeestay waa bari waxaan ku yiri ma iska kay dhaaftid yacni enaf dhib kasta waa i gaari yarka gacanteedu ku dhegay waan xasuustaa yacni xusuusteyda marka wuxuu yidhi abbaayo aniga waxba kaama rabo madkan ku dhegi doona waa barkee waa laygaga tegi lahaa meesha laygama soo kaxeeyeen meesha gaariga marka gudihiisa may kugu samaynayaan mase banaanka ku geeyeen banaanka waaye jilbahayga waa gogo-een gacmaha inta iyo waxaa igu gurmay wixii qashin iyo dhagxo iyo maaragta wixii juruura yaalay aa igaga gurmay inta iyo inta iyo jilbahayga oo dhan dareenkooda marka gabar dhibkaas inay u geystaan tan kale oo ah in nin ka kaco nin kale ku xigsado nin kale ku xigsado abow ha soo qaadin waxa keliya oo aan noloshayda u waayay oon yacni waa waaye noloshayda markaan ku dhahay ma aha wax marat aada ruuxma cabdinaasir markaa isaguo dhib kuma geysan laakiin nimankii kaama celin igama celinin weliba meesha waa laigaga tegi lahaa ayaan ma iloobo nolosheyda barkee maalintaas aa nolol iigu dambeysay aniga ahaan dreamkii maskaxdeyda
يعني ما أنت الدنيا دي دي. وي سيد وغا صوتك تمرك ماشي إيه أكسو قادة يا الحافظ وح يجر تبضن أي صوت ديجان يعني حافظ أب وحدري ما أب متقنع يعني لقف كو لبو سد أفر إسك صوت جركاج أركي ما دحتاج ما كرت منها إلك أن لقو أي أن إف كل تاجنا أنت سوا يعني وحان وح عادي معها وح ومد كل عدنا إلهي وحان أجبريا إنه إلهي قد أوي سببت أي سدى كوسا مينا يعني رح نضحى مفهم حيتها حاسد نمو كل وعي تشت وعيد كم إذا إربي ما ولجيت كلي هاد وإني إنن كلي هي أركانه يعني ولا يو ولا هي ولا كل شيء مجرى وها مجرى مركز ويجرين وابهي ويل الول حالك واحنا غيروا مركز ونقداشين اشي ادي قبل ان ويل لا دلنا بايلها بايلها ادي دا اركان تحسن دريما تحسن ات ودريما ايو داوع كدنبيا كدر داوع كدنبيا مركي هبينكاس جدك سو دغين اييدي وا مسكين وحنا هاقف وحربتي وقشهاي اييي وا اسك سو غلا غرغا مركان هبينكي قرقي قلي أحالة ديدة مفيعنا أي يساد وقلت أي وحانكو إير وحانكو صودا أي دربي شنعي مدى أيان لي شنعي بالصر شنعي مينان جعله هندي كان آدو جعلان جير قبل هندي إسكا لغي سنيسو إسكا فرح سنو قرقي دي إسكا إمانيسو ولقيت عدنا وحكا حلينينا نحاي سببت سأل وصمينا والي سور فادي أيام مجرتا سافي ما إسلام مسلي كرتا مركا إنا بحي قبر كبر له كبر بضم رج مراعين ولي حقنا لما الصاحبين وابا مقشي ويلكي كابرا محمود محوكو ده محمود بانفوست شنية مدو لها قف كستو ننرقه شهر كستو إخبين مجرين قف محانها الحمد لله قروح بضم حرقوتو قبلها كل واحدة أرسان جعلها مركو ألو بقب تبين عليه مركو أساس أسيري نولوشي على أول وحقوق هذا إناد أيها لنكو ذا قدرهم ويسي سادرت أيها وكل وحبو ما أركين وحبو ما أحيسنين أيها وكل مركان قرقي إمد وداوعي إسو قاري أيها أمكو إرشان أمدي وحان كدعي تربيق أيان لأوحي دهين محالة دها نبل جين واتقانا قوجد حنون بابي إسدي إسي سي وإداوين جرتي إلا مدة سدح بري أفر بري إنانا كاقعين وان يعني أودي المسقول حتى وحكستو أصومر أيين مفهمي كرتو وحن موغضا مسوا دو شاكتو حقولا ما أشيقين سبحان الله ما أفكي وحب أب إلا موقتي وابلو صوت هاقتي أدو ناقة oo gabdha wa taqan Soomaali waxa lagu leeyahay marka lagu korinayo reerkaaga magacu leeyahay naaqii ma laho sharaf laata karaamada hanaga qaadin yaani adigi dibaateesna waxa ka fikireysa abaha iyo hooyada iyo walaasha karaamada ka qaadin marka gabdhahana ma aha waxa karaamada iska qaaday waa laga qaaday waa laga qaaday hadda fiiri aniga maana iska qaaday mis walay dhibaatay aniga waxaan isku sawiray inaan aniga qof xun ahay hadii waxaan leeyu maqlana aanba magaalada dhanka noqonaayo fartaagan oo fool xun barkay waa maqli jiray gabar la soo kufsaday inaan maqashin ugu oo Cadees Ciise Kaash u dhalay waagaas waa jirtay waqtigaas wakaa of course barkay sheekada aniga waa maqlay inaan gadaal ka maqlay inaan hore ka maqlaan ogeyn laakiin magaalada waa maqlay marka waxa la kufsaday waxay ila ahayd ceebti adduunka saaran inay ceeb kalaba adduunka aysan jirin waay sheekada gabadha inaan Cadees maxaa aan ka dhigay kuwa kale la qariyay wallahi iyada waxaan u maleeynaa inay maaragtay dhaawac culus ama meesha looga tagay ama dhaawac aniga keyga ka sii culus uu gaaray ee ku noqotay in la ogaado barkii aniga baa la ogaan karay haday hooyaday macaan markaas joogto kale waalidka muqtaad gabadheeda markay soo gasho wajigeedan akhrisana waxa wasii gudub gala marka waalidka kow waa waxa uu wuxuu markii qoyska ku sameeyay waa isameey waa ka qoray waa ka qoray waa ka qoray markii aabi ima dhawo
iimada waa maxaa la dhahaa in adeerkay waxa jira otootada booliska aha markaas yaani waxan aaminsanahay waqtiga sadan sheegi lahaa jaceelka waalidkay ninkaas noqon lahayd ama in la dilo ama la xiro ama familyka isku dhamaado laakin nafsiga ana iska galay ayay markaas ay kula tacaashay soo kabatay dibaatay ana ku sheegayo maadaama xanuunkii kore ee iga bixisay ki hoos u iqarsan yahay waxaan naqday qisadeeda waxa waaye waxaan naqday inaan banaanka markaan baxo qof kasta inuu og yahay aan moodo adiga hadda iga hortimaadid inuu ninkii ku soo sheegay oo wajigeega markaa fiirisid oo yacni qof aad ba ii og tahay jaamental ahaan maskixiyana ii dhaawacday qof kastaan ka dhuuman jiro saaxiibadayaan ka dhuumanaa qofkaan aqaanaan ka dhuumanaa oo waxaan leeyahay ama uu kusoo kashifay balaayo qabihii amao dadka u sheegay ayagii magacoodii iyo saaxiibadoodii iyo meeshaan tegi jiray iyo waxay ahaayeen oo dhanaa horta kaaray marka adigana awood uma lihid waxay ku gaaray darteed inaad suuqa marto ma jirto haddaan sheego dhalinyaradana waxay awood u leeyihiin inay ku faanaan ay weliba kuu sheegaan waaba soo sheegi doonaan oo gabar gabdhaha ka mid oo maanta london ila joogta laakiin igu inkarto hadda u aragto ceeb ilaa hadda waxaa socota ayaan leh ceeb ceebtiyan ilaa hadda rabaa meesha salkeeda uu ku dhamaadogabadha waxay tiri isla waqtigaasay igu eeriyada isku aragnay markii dhibkii aan xoogaa yar kasoo kabsaday markaasay tiri war gruubkii saas ahay zahro waa soo kibir jibino faqfaqdeedu waa kasoo takhasusna adna jidkeediyan ku marsiinaynaa ay i dhaheenay tiri ana intaan isxariifiyaanba waxaan taaganahay ma kuwaasa anigii la hadli karo ilaan inkiraadii waxaan ku taaganahay inaan aniga ahaan sharaftaad difaacaysaa sharafteydan difaac soo istaagaan cay ayaga ugu dhaqaaqay ayra qashinka xunkaa ma waxaasaan wax iga qaadi karo yacni yaan lagu maqal yaan lagu arag yaan weligaa ifkana laguga ogaanin qabri aan kaliga isgeliyo qofna ii gelin waxaysaad ugu noolaatay marka xamar iyo xaafadii aan kuu sheego marka ilaahay nimco soo gediyay hooyaday sacuudigay ka shaqayn jirtay waxay samaysay inay guri nooga iibisay boondheere gurigi xaafadii hore laakiin muddo kadib waa xoogaa adiga bilooyin kadib marka waxaana laga soo rari doonaa ilaahay nimcadiisa ku imaanaya barki aniga waxaa u noolaay sida qof ma aragtay ma kaaga sheekeyn karo oo wejiga ka fiiqanoo sharafta ka fiiqanoo adduunyaba aan rabin laakiin iska nool dunida un joogaa laakiin dan kale ma lihi yacni qof walbo aan ka gabanaayoon anigii dhanba dad isu haysan dadba isuma haysta karaamada meesha ku dhuntay xaafadiiyaana loo soo raray oo aabahay uu degan yahay xataa uu ku nool yahay meel u dhow aabaanba kasoo ag dhawaane marka aabahay maadaama uu guriga xataa isaa qayb ka gaday oo yiri gabdhahaygiaaba lay soo raraayaa iyo ayeydood guriga anaa ku tusi doona hadhowe boondheer gurigaana loo soo raray wuuna waardiyayaa sidii isaga wuxuu u haystaa gabdhihiisa inay u karaameysan yihiin weli xaaladaana lama socdo hadduu la socon lahaa in wax ka qaban laa aaminsanaa maanta horta waa yeel waay oo aan waxba qaban karin wuxuu mar walba isku dayaa marka wuuna ilaalinaa naaga qurqurxoon dhaadheer maadaama aan nahay guurkeenna iyo nolosheennu ka fikiraa ayaanla wuxuu bilaabay inuu yidhaa gabadhin inaan u keenay waa aniga wiilka la ii keenay maanta haddii ilaahay raalli ka noqdo adduunku waa joogaa maanta yarkaas jarmalkuuba degaya familku ahaa qaraabo dhow in aniga la igu daro sheekaba maalintaasa ii bilaabatay hooga iyo ba-aba markaas kow anuu ii yahay waa wiilaa lagugu daraa oo aabbahaa raba inuu kugu daro markaas waa marka aniga aan cagadhabanaayo oon kaligay isla hadlaayo oon leeyahay see nin u guursane see ninkii maxaa u sheegay ma waxaa leedahay nimana kusoo xoogay waxaan ka fikiraaba waxaan meeshaba oolin wixii i noloshaan geli lahaaiyo si kastoo dhan walba lay baabi'iya dhan kasta aniga la ii soo baabi'iyay ilaahay subxaana watacaala markhaati ah laakiin alxamdulilah waa waxaan kasoo kabsaday waxaa ka sheekeynay sidoo dhan waxaawaa mogtahay alxamdulilah laakiin waxaan kuu sheegoyaa inta sanay ugu qaadatay dhibkaas iyo intuu nolosheyda gaarsiiyey aa ka weyn wixii habeenkii dhacay intaan maraa ka badan wiilaa lagugu daraa lagu yiri maxaa samaysa maxay tahay gabaraan saaxiibanaa u tegay
waxaan aray amesh ma u sheegin xataa gabadha maanta way noosha best friend key waa Italy diganta waxaan arayna waddankan ka tago abraba aniga inaan ka baxo aan baraba meeshan intee aadeena saaxiibey er ii dhul meeshii doonto maba ihi qof naxdo qof ka fikiraayo wax dambe ma ihi oo xeerinaayo waxaan taaganahay adiga meeshii Ilaahay ku geeyabo er ii dhul meeshii noqoto talaxde adduunyadu ma barribo gabadhii aniga waxay noqotinaa hargeysa aadna oo reerkii ka fakado cideedi habeen iyadoo sas loo jifwaaga dubriyaa lay waayo hooyadeena Saudiga markaas ka soo noqotay aabahay wuxuu qaban qaabinaa in aniga ma aragtay oo reer ii yeelo waxa soo dhan aniga xataa hamad igu jirtaa jirto waagas waxaan ku fikiri jiray in diha lay tiran ii jir markaa yara aan wax bartaan rabaa in aan kan yeelaa waxa soo dhan horta hawada waa ka baxeen tirtir meemba noloshaas waxa ka soo horeysa intay ku badbaadaa waxaan noqday qof qiimo jaban oo raqiis ah oo meel walba taagan oo xoran anigu saas isku qiyaasaa ma fahantay ilaahay soo waa ogaami ihi waxaan hadda u taaganahay waxa laga yaabaa in ilaahay buu u siiyay damiir xoog leh iyo ilaahay imtixaanadiisa ay ka mid ahayd imtixaankaas isoo maray laakiin mid xun uu ahaa marka sababta aad uga carartay xamarna waxay ahayd ninkaas lagu siiyay ninka koow iyo meesha guurka koow oo jiro guurar kale xataa waxa jira guurkaas aad ku ceebo doontaa aminsanayd aniga maxay taa Soomaaliya waxay ka hadasho adaaba marqaati ka ah maanta hadii oo wax ugu horeeyay shiiqida xataa ay sheegaynaad arkaysi ku leeyeen gabar yaa la guursanaa gabar waxa la guursanaa oo bikre oo kan maxaba meesha yaal wax yaala ma leh marka guurku ku ceebo minayd aminsantahay marka aniga waxaan ba aaminsanahay maxaba guursataaba adaaba dhaawac lagumaba ogeyn aniga waxaan kaliye igu ah oo maskaxdeeda iyo aniga aan ka hadlayno qof aan ku kabto oo qalbiyan aan inta la seexdo ilaa war aniga dibkaana gaare ma haystaba ifka ima joogo waa aniga iyo maskaxdan yara isaaran isla waalanahay xaqee kasha inta ka baxda waa safar gabadha markuu aad goosateen hargeysaad aad dad ku aad hargeysaad waa ba taariikhe dad xariifinaan banaa elgab siiso wanka korne siisu waxa qotaga ilaa ibuhood ilaa hargeysan ka dhacan ma dadkaas aan banahayaan ku dhahay geesinimadaas waxaan ogahay waqtigan baxataa ogahay laakin adi sababta aad u baxday waa taqaanaa aniga waa ogahay gabadha ma oga gabadha lagama ku raacdo gabadha waa duufsaday horta maskeenta anaa ba horta duufsaday laakin iyada saasay tahay waxay ahayd gabar hooyadeed iyo aabaheed ay garowe jireen ee dadeed la nool oo iyada naftigeeda iska rabtay inaan nolol ay sameysato wayna sameysato runtii markay soo baxday ilaahay nolosheeda uu u barakeeyay waay qasadka markaa hargeysaad u aadaysid muxuu ahaa markaa waa iska socdaa inaan ka tago dadkan iyo wajiyadan xunxun ee maalin walba aan kaliye isla sheekaysanahay inaan meel laga aqoon inaan meel aan laga aqoon tago waxaan kala kulmay aan kala kulmo waaba wax uun maskaxdeeda ay siinaysa hadda inta ka tagto waa badbaadi ee laguma yaqaano kow waxaa kow igu sawiran aad ka taqaana male male idan idnaga horeysa male illa darawalkiyo markii dambana meelay insha Allah laakiin oo in fahmay ira gabdha goosatiin qisadan u sheegtay inaad iska socoto maaya ina iska socono qisadeeda horta runtii ii qaaska waa mid hadda dhaw uun aan go'aankeeda gaaray inaan banaanka soo dhigo maadaama aan muddo la xanuunsanay aan helay consulin oo aan helay nolol maaragtay ka duwantii hore waay hargeysa tagtay markii maxaad ka kulantay hargeysa waxaan kala kulmay waxaan laga sheekeyn karin oo aad u wanaagsan jaceel dad sharaf leh dad isoo dhaweeyo macnaha maba ka hadli karo dadka aan la kulmo xataa dad ma ahan ilaa hadda maasha Allah dad ilaa asxaaba ku yeelatay asxaaba ku yeeshay laakiin markii horon bixinay adna ka baqoon geedahaasi anaga iyo wixii hadii bahalna cunay 10 kiisha la isoo xogto 10 ka horeeyso xataa haday i cunaan ima sawirnay way ilaa goor maad ku noolayd markii hargeysa adi muddo kooban oo adiga lix bil camal ah Jabuuti gabdhaan ku baranay gabdhihii aan Jabuuti u sii raacnay waa annada adventure kale waay gabdhihii aan ka bartay Hargeysa Hargeyso aan Jabuuti u raacnay waay Jabuuti hadana tagi waa anoo yar yaa waa 18 xataa magaalada sababta aad Saafi uga carreysa xamar aad Hargeysa u tagtay oo idaa Jabuuti u socoto waa dhibaatadii ku gaartay habeenkaas waxa igaaray shock oo aan qof waajira wax xamili kara u maleeynaa adduunyada laakiin aniga waxay igu noqotay la xamili kara wax khabar yar oo dhibkaas ka aqligeena aad u yahay marka waxaad aaminta noloshaadii oo dhan waa burburtay waxa wax aad ku haysataa adduunka inaysan jirin ama madaxayga gashay mid socdaa tahay marka ha waa iska socdaa
إلا إنتين سعودي إلا إنتين سعودي ما قدل وحاحي إن والدك أي وشان يعني رادين تيدي ومر بميل لو صارو أيغان اللي يراها مر كسماي جرتا مر جوهر جرتا مر إنتانينكو هايستا وحصلو الشاكي اللي يرا قبل وحلو قرص دا حتى ميل هبلي يعني وحالي هل بولي محد ما قن حان إبري تي والدك يكون عادة مرك وحد عادة حتى ضد اللي يقصد دبدرو اللي يصور هذيون مدة مر كان سدح بالكلا جبوت جوغي إلهي هبين هبين ندك كم إذا يقصور ذي إن ندبو نقطة حتى حمركو نقطة حمركو نقطة وين سيديان حمر حتى نقصور لعبت لكن دبدر يقولك هذا حمر من إين هو يذين بحيث تريتي هدي بكور يرتي سومالي أنا سعودي جوجي بل أنا جمر كان قاعدتي إذا السوق لي السوق لي سعودي الودر سيدي حتنا سعودي اللي الودر واي سعودي حتنا هوي أنا جا وحنا قني وكلال يدول ها توم يعني توم توم أنجري ها وحنا وحنا قذي قف إيه لا ليه شينكرين لا ليه شينكرين دجال بدن حناق بدن إن وحكستن حمان وفسرته يعني منتل أهانا أنا جا مركز جرنا هاي لكن نوبري أدونك فهم أيو مجو حتى هويدا وفهم ويس ولا هويدا ويسوي علسات عتري تن وفيه بقى ها وحن نقضي يعني ريرك حقيسي بلاك ليستين هان بلاك شيء بقفت أنت على برص ذا أنت على برص ذا وحنا نهنا وكذا شيء ده لقطة ها واركس وأمريكان ماركتي استوفانيس مسكح لي عن ليها ورا أديجي ما بلقو أجمع إنا سانتا هاي مركز أكل مدة لقو قورة تسوى وحيس كنا قناة تومن جير أديجنا إد أدو شكتي مجرد وفمل كاجا مجرد إد أدو أعمل كرتوح قورة ما بجرا أدون كقف أن ما أنت أن سان ببليك أغشي جاي أو سو ماليو طن إما أنت ود حيسو أيالو شل قف وكو أمين و كالي جي يا مربع ميل لهورد لبعض هذا لهورد لهورد أو دش قوت دلك يا بربر مركها دلك يا أنتوا نبربرين عم بكسو بحي فملكي جو هدنا أفريقيا وبدنا نيروبيا هدنا دبلي جو كسو دري كينيان إمت كينيان هدنا إتلي كسو إما هذا كسو هذا إتلي واي مركها هدنا نكينان كأركو غا وجهك وجه قبر ولا صعدة للا فيونيا للا فيونا وإجهر جمت haddii aad hore uga mid ahayd dadka ku xiran ee rukuntay bartan waad ku maasantahay haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhawow gacmo furan waxaan mar walba u baahanahay taageeradaada iyo sidoo kale raayigaaga inaad noo sheegto wixii talo ama tusaale ah ee ku saabsan barnaamijyada hanoolaato mahadsanid ee saafi soo dhawow waxay noo maraysay marka adiga oo la kulmay ninkii dhibaatooyinka kuu geystay isaga naftigiisa haa oo lugaynaa طلياري اسكو عركتين ها إيه لسا عدد قبر آن قوري لسا يحناي مركز ودا جيف نحافت مركا نيد واحد قشتي قبر لان اوغو ورمي وحكو قيست ها انا قولي حشوت وحان حنبارسان هاي انا إيقاس وان داتك اون كبقايو يعني نفسيين ما دام وحي إيقارين نفتي دي وحي إيشاكتي مركز إنين كان أولريدي هتنا إيطالي يقدر بيمد أن معناها داتكين ويكو أغانا يعني شلو وحنك عرراي حمر وسو عرب سوماليا يان لغا اوغان حمر دراديس دراديس واي ايطاليا مركان كو اركي وحي نوقتي انا هدانا كو فكرو ما ماشانو كاغا دبييمد وا لغو اوغي هدانا مركا او غبدان لا سوودو انا وحون بان قارينا ها مركا ابتان اني قف ولب اوغاتو اما قف لا اوغاتو انت سان كارغا مركا غبدا او لا سوودي اي كولا دغان guri ama dhisaynaa waa wada noolaydeen ha guri ama dhisaynaa isaguna talyaariga joogto mooga ma ba is ogin ba maalintii oo habeenkaas yani taariikhda ay ugu dhigeen ilaahay indheeyga ma tusin markale waana ka duceysan jiray qalbiga gudhiisa dhin jiray ilaahu ku asay tusin ilaahu eebteeda astur anigi waxa u haysta in eebaysanahay eebtaba ayaga uma haysto inay igaarsiyeen anaaba waxaan ahay qof eebaysan ilaahu i astur ilaahu i qari ilaahu haysto marka ina dambiila tahayna waxa u sababa dhaqankii ayaa ku tusay waxa keenaya aniga waxa dambiila iga dhigay waa wixii leegu koriyay oo maskaxda leega galiyay yaraantaydi
barke mar walba waxa lagu sheegaa ina gabar tahay xishootid in waxyaalaha qaar aadan ka hadlin wiilasha lama dhaho wiilashu waa boqortooyo guriga ayaga dharka loo dhaqaa ayaga cuntada loo kariyaa ayaga maaragtay gabdhaha islaameed nabad galiya oo ha gabdhaha gabadha soo xoogin iyo gabadha dhuminin iyo ayaga lama dhaho ayagu waa kinga haday dib geystana wabla difaaca sa umaleena laakin anigu waxaan ku qoray ayagu inay ceeb keenayaan ayagu ceebtuma ba karto hadda yaa ceebaysan anigi adiga isweydiine ayaan loo ma ana ceebaysan mise shan ruux iyo afar ruux qofay ku goobteen waabalay dafay maxay tahay ceebtan kaloonka uumanayo ilaa Italy aan saarsana ilaa iyo intaan saarsana ilaa maaragtaan dhaqtar la kulmo oo way talyaaniga ninkii markaan arkay waxa igu dhacday inaan hadana ka carroon Torino carro Roman joogay maya istaghfirullah Napoliyan joogay isagana Napoli uu joogay markaas isagu ka tagi doona markii dambe Napoli laakiin aniga Napoli aan uga cararay Torino meel soora asoorada waa taqaanamaho ha meesha san intaan seexday aan naagta soorada kamida shaqo ii heshay shaqadaas anoo ku jira cudurka maskaxda igu dhex qabtay yaani barkii isbitaalka kasoo toosay mujeeda adoo isbitaalka soo toosay ha isbitaalka soo toosay markii lagu geeynaa maad ugeyn may qaraabadeedii dad adii markaas ii dhawo ehelada iyo qaaniin ameeshi Torino isbitaalka igu imaaday isbitaalka maskaxdu aha waay muddana ku jiray markii damana Roma la soo bedelay isbitaal Roman galay markaas waa marka ehel iyo qaraabo iyo aanba waayoon kali isbitaalka ku noqday dhaqaatiirta ma washeekeys waxa ku gaaray wallahi dhaqaatiirtan hadda la noolahay oo ma sheekeen laakiin gabar oo psychology saaxib la hay oo arruurteeda markay yaraayeen aan bartay kuwa talyaaniga maya kuwa talyaaniga wax oo aniga qasadeeda ma sheegin laakiin wali iga daaway markay waa rest macnaha adiga marad dawooyinkii idintii iyo adinno laakiin anuu meesha ka soo gaaray lama ogaan ayaga ma ogaanin dhaqaatiirtaas ma ogaanin maxaad u sheegays maxaad sheegaa markastaba waxaan baahan buqnaa qof wax saarsan anigu waxaan ba ahay qof wax qarinayo dhibaatadaas uu la kulmaa ilaa maskaxda bini'aadanka waxba ma hayn karto ilaa muddo laakiin qof xanuunsan oo aan xanuun ku sheegin say loo daweyn karaa waa dhib badan tahay lama ogaan karo aniga laakiin waxa igu kalifay waxaan aaminsanahay dadkeena iyo dhaqankeena waa qofka kaliya uu saameeyaan hadii runta laga hadlayo dhaqanka way ku Soomaalida waa la gartay ba inaad ka carartay xataa dhaqtar Soomaali ma iska daah laakiin ku ajnabiga ahaa ku dareemi karaan xaaladaada horta laga yaabo qofka ku daaweynay inuu ku dareemo waxa jirta gabdho laba gabdhood oo saaxib la ahay mid kamida aad ii waxnaanayn jirtay isbitaalka hadda waddankaani joogta waqtigaas ani caruurta ma dhalin oo alxamdulillaah ilaahay in cudurkii waa iga dulqaaday oo waxaan qabay wax la dhaho anxiety cabsida oo saaxiibka hatta waxaan ka baqaa baawurta la raaco waxaan ka baqaa ina adigoo kale hadda ku raaco kale wixii flashback igu noqonay yaani waxaan u haystaa mar walba waxaan ahay qof wari ah walwal kurbo cabsi aan loo jeedin oon adigana aad arkeen qofka kale arkeen aniga la igu siman oo igu eg aan ka qaaday habeenkaas aad ugu xumahay marka maxaa marka kadib talyaanigaad ku noolayd wallahi noloshaadii dambe mustaqbalkii ku dhisatay marka maxaa sadex bilowday wallahi hormaad kasoo kabatay aad isleedahay dhibaatada ku gaartay walaalkaygii oo horta nolosheyda ilaa hadda hadaan kabsaday xataa aniga waxaan aaminsanahay wax yar inaan kabsaday wax badan ma kabsanayn sababtoo ah ilmaha korintooda waa helay ku tahay ma fahantay markaad caruurtaada dhasho oo korinaysid yacni life kalaad gelaysaa oo waxaa iloobaysaa wixii hore biisi waxaa ku noqonay inaad ciyaal korisid laakiin wehelka keliyoon haystay waxay ahayn ayaga waa weheshan jiray waa dhaweysan jiray cabsidii inay iga ba'dayo kalaan dareemi jiray alxamdulillaah waxbarashadana weligii waa jeclaa marka diintan dib u bartay fasirka inaan barto suuradaha barto wax walba barto salaad oo ku fiican alxamdulillaahi rabbil caalamiin aadan oo salaad oo dukada oo ilaahay uga baqaa yacni ilaahay wuxuu ii furay inay maskaxdii qaboodo inaan kala barto dadkeenii aan background la koray barkii annaga jirkaana laga koriyaa
هذا سومالينا سان لو ما خلاف سنادين الدون كنا سان ما هذا عندك كنا هديهين دك السن سدك واه أنت كورلناي أو أنت نيرسري لجيو لسه أبابيو أخليك لجا كوريو بس كحد لجا كوريا أنا جا جير كان لجا كوريا أيام لا دادي أكتر وكجفت مو أجي إن أنا لما متاعي إن أنا جا كلي جاي هاي كل يد جير كان لجا كوريو أنا هاي وأنا بس كحد لجا كوري بركي مركا يرتا هدي لو غيرا حبنت هذا ترنك وا مهم هو يكركا قف كتابته ما ركتي خلد وايه ان غبدا ما ركتي ديق وقتو كو دعاي وقتي غاسو كو دعال دحو يعني ايدا دلا دسو غبدا وها امنسنahay اني هدي وح سو غاران اي دحيسو غرب كانا اسو جبي لكن قف لو تورتور غرينايو هدي افكا افكا هدل او كسو بخبا لو علينايان حين او ور نغا امس مخا شيغي بلاي كو اركتو حبار اوديريو اي اوديرتو يعني مسكحيا اني وحان امسنahay سرتيده ما قرسدين حدان هلي لها قف ماشي امبيانتدي لا كورتي دد فورن او اخلي فورن او مسكح فورن ايي واي واشيغي لها واي وانا معناها كداوب لها marka guurki mustaqbalka saad ku bilowday sayga ugu gursatay ma uga sheekaysay waxa ku soo dhacay wulimo lagu reeraha ayaan loo taas inaan ku sheegaba qurux badan waaye ninkaas horta dadkan ilmaha u dhalay dad magac leh oo la wada yaqaan waa alxamdulillaah soomaalida ka socan wax aan uga sheekey male youtube anoo ka hadlo arrinkan ka sheekeyo dib u soo maqlay waa guurkiga kore horta saddex guuran mara kii saddexaadan hadda ku jira laba waa kala taknay single mother aan arurta ku soo korsaday kali yani kali aan ninkeyga uma sheegin ninkii igu horeeyayne ilaan awl buuxan ka cararay ma ogeedinaan dhahay macnaha ee guurkaas laakiin tan markan dulmar noqday oo dalmar noqdoon noqday qof ma aragtay adduunyo taqaano wax walba la kulanta yani nolol kasta aragtay markan guursanayay kama baqin inaan iraaho dib kana igu soo dhacay yani ninkan ma irabtaa ma ku cajibiyay aan isguursano ay ku imaatay guurkeena waa wax sheekaysan ku gaaray may madhin wal iso kufsaday never madhi laakiin waxaan u sheegay inaan guurso maro kale nolosheeda aan ahay qof hor soo kufsaday hadda cado haddu dib u baqlay markaan dambe laakiin maxaad uga qarisay runta qofkaad nolosha la wadaagaysid wallahi nolol wadaagay baan soo madhic lahayn inuu garabkaaga istaago kaalmeeyo wallahi nin Soomaaliyeed mise ma ogaada ajnabi kursan laha aniga waxa aaminsanahay ninka Soomaaliga markaan kursanay qadar inay ku timido aniga ba aan u joogin inaan nin Soomaali kursado aniga ahantaydan kala hadlaa wax way timid uun ilaaha qadaro inaan awlaadaan dheer dhalo ilaahi agtiisay ka ahatay laakiin reedi uma heenin Soomaali inaan kursado nin Soomaali inaan raaca ma rabin waxaan diyaar u ahaa nin ajnabi ah inaan kursado isagana xataa aniga oo diyaar sanaabo laakiin ay ku dhacday inaan kursado nin Soomaali minallaahi markay anaga dhan waxaanay dad qadar ku socda asaga marka marba hadaad noloshaadi ku aaminayso qisada noloshaad inaad ku aamino weeso maxa keenay waxa keenay maba isla sii wada absaad ku gujirta waa waligaa baa isaga ma xumaan asaga aniga waxba xumaan ay kuma sameeyin absaad ku gujirta waa is aniga uqdadaas maalintii dibka igaaray ilaa ay kamaantaan qaba oo leegu tortor gareya macna marka hadda walaalkay kula wadaagay waxa iga keenay ilaa hadan ugu jira ma aragtay xabsi waxa kamida dadkayga xaqiisa xabsi ugu jira kow marka naqday gabar fatiika ah oo ararto qof isweydiisa male maxaa ku dhacay gabadhan ya wax ma gaareen maleys dhihin wax iga daaweeyay ayaan le male kow anoo blacklist xaq kaga jiray ana is ogahay inaan qof wanaagsan ahay qof qalbi fiican ahay qof umada u naxariisata ahay qof danteeda taqaana ahay ayaan le haddana dadkeygan torture ugu jira markaan soo ban bacdhigoon banaanka keenana waxa la yiri subhanallah amrigaana ku jirta way ya way at waxan awga sheekeynay adoo daadana bal aadna jawaabtaas taa sankaraba ayaan Saafi dibka dhiman ku geystay mowda taqaanid nin kamid ah taqaana hal mid ah aqaana inta kalena isagaa sibtay ma ka fakartay waliga nimankaas ubadka ay dhaleen in ubadka ay guursadaan waxaan ka hordi waayay waay noloshayda ku soo noqday inay xataa daris leeyihiin
dad badan aa hadda list igu qoran oo aan isleeyahay suspect ko labo asleeyah baraa bulshada ilaan ku jira muqta dad aaniga aan inay ilmiinays gursadaan aad ka caraysaa mustaqbalka inay ogaadaan dadka inay ahaayeen dad kibka ugu geystay taas ma yeel ilmahayga inay wax ogaadaan kama baqsanay barkay ilmahayga waa ilmo ku dhashay Yurub oo noloshaana maaragtay waxna bartay oo ma aha ilmo maanta oo aan dhahay u baqaayo waa ilmo isku filan iyaga sidoo kale sheegaysa inay dadka noocaas iska ilaaliyaan ayaga markasta saaxiibaan la hayrto gabdheheyga aadan saaxiibunahay aadan isugu dhownahay aadan isugu jecelnahay barkay waxaan ka sameystay jaceyl kala baxisto mufandi noloshii waxaan aaminay inaan jaceyl ku qaday inaan wax walba raxmad ah oo naxariis ah oo dhan aan ku soo qaday laakiin aan heesto hal jaceyl kaasoo ayaga leh ah marka ayaga markasto kama shaki qabo wiilkayga allah dhowro ma geliya badeedo maarkta waxaan maanta dhan qoraayo waxaan qoraa sheeko labaadan soo wadaa tan aniga ma qorin waxaan rabaa inaan ka cudur daarato maadaama akow ku bilaawday inaad tiri inaan qoray qisadaaday qusaysaa qisada anay qusaysaa maadaama aanan practice u ahayn qorista oo aan af Soomaaligana aad qani oga ahayn gabar dayax la yiraaho dayax Axmed Ilay oo programkan ku sheegayay oo kamid ah waxayna ay hal dooray waxay ka tahay iyada mas'uulka ah Muqdisho degan gabadhaasan u dhiibay gabadhaasan ma aragtay qortay qortay waana uga mahadcelinaa dayaxay waa qoraalka runtii qoraal fiican karaamale waay ha qoraal fiican oo aad iyo aad lo fahmi karay qortay waay marka waxaad ii waday warwarkaad ka qabto mustaqbalka dadkaas ubadkaaga iyo ubadkii kale ayaga dadkaas inay iskuursadaan inayna soo dhexgalaan waa waxaan u raadinayaa in ninkaas la ii qabto ninkaas oo afkiisa ka sheego ragan ilaan wixii dhinta waa dhinteen ala u naxariisto inta nool oo sida hadda anaga u noolnahay u nool inay maaragtay joogan inuu sheego way Saafi marka dibka ku gaaray inaad sheegto ayaa kaaga xanuun badnaa soo maahan dibka ku gaaray laftiisa inaan sheego aba xanuun igu ahayd waqtiga ugu dhacay sheegista way waxan la sasay sasay dhahan Soomaalida qofka markuu inta shoogo sasay wax kala garan waxaan la sasay yaan lagu ogaan yaan lagu maqal yaan dusha lagaaga qorin waa gabadhii la kufsaday barkay waxa ogaa ayaan loo gabadha haday xuntay xataa ama ay dariiq xun ku dhacdo dhalinyarada xaafada ayagaaba rukumanayaba oo yaani saf u soo galaaya hadii xataa waa la xoogaa maxad sugi taban diriska kula ah kusoo yaa aba adiga kugu soo naftaadi ya baylax ah mar hadii Soomaali dhexdeeda lagu jira qofkaas waa qof la soo kufsaday dadka noocaas dhaqankaas lahana madiina haysana marka diinteena qore marka aad koreysaa marka xamar dhalinyarada kufsiga iyo tacadiga gabadha u geysato waxay ahaayeen dhalinyarada kibirsan oo ay madaxda dhaleen aadii aad ninkaan hadda nin madax dhashama ahayn laakiin familkooda xoogaa waa u ekaa barkay dhaqaale yar haddu xataa uu heesto kuwa madaxdu iska rab dhiga madaxda kufsan jirto waa la wada ogyahay gabdhii wiilasha kufsaday magacyadoodii inaa xasuusataa u maleena inaa Cares Ciise Kaasha safki kufsaday iyo gruubkan uu waa ayagii uun marka gruubka say u abaabulayeen dhalinyaradan dad toori wata ma ahaayeen maya gabadhan oo ku dhahay intii xaafada igu timid dhahaysa saasay ku dhaheen oo naagti waa soo baabicine adna waa ku yelina dhahayso afkeeda waxay itiri jingu ma taala dhig jirma taqaanid ma yaani alaga san ay ha saasay isku dhig jirayteen okay ayaga magac oo watay marka jingu ma ayaga ahaayeen jingu ma taadi inay koox kala ahaayeen anigu ma ogi moqt laakiin iyada marka shakadaad waxa isfasireysa inay nimanku shan ahaayeen taas ay san lix ahaayeen ma yee inay shan iyo lix iyo toban ba igu tir balaaya ka dhacda meesha shan wada socon jiray ahaayeen markii qisadii aad ka sheekeynaysay baabuurka aniga waxaan shan ay soo warnayd barkay ha sababtoo ah bo meesha moqta hal qof kuma xoogi karo horta maanta hadoon nin inta ku dafo si kasto aad u la xarbido hal nin waxba kama goyn karo laakiin markay noqoto in mid dhana ka jeexo ku kala inta ka jeexo mid ku lagdo mid qoorta ka qabto mid timaha ka rifo mid jilbaha kugu dhufto waa type ki aniga la igu sameeyaan ku sawirayaa
jingu ma to marka shantii waa ay ugu ku dhahay marka kullayba shantaasay marka ahaayeen ama shan ama lix kala yaartaa group oo ninkan nin group wato aha welina waxan la yaabay ehel moona lahayn walaal moona qabin wax kana xamoona qabin ilaan anigu public aan ka sheegay mugta way looga damqaway way loo soo qabaway way leegula garab gali way ma weli aya aniga yani an daanadi Soomaali ee geysata weli ku jira Saafi Saafi marka maxaad leedahay waa ku daboobaysa dibka ku gaaray waagaasne hadii aad cadaalad raadin lahayd kulliiba maad raadin oo maxkamad iyo bulshada ay tagayay wadanka dawladda waa ka jirtay dawladda ay jirto wax walba jirto haba haba cadaaladu intay doonta la ekaato maanta cadaalad ma bajirto ha waxaan soo maqlaan ku sheega haye intan noolay oo dibka aan tabanay buugaaga akhrinay dadan sheekadooda maqlaay wax daawada i daaweeyay way muqtay yaani in dibka i gaaray ee gabdha qaas ee sheegteen aan jiro way san rabin inay ka hadlaan waxay ka mid tahay daawadeeda oo aan ayagana dhinac ka daaweynay kulligeen aan nahay dad dibanayaala oo sheekaysan in codkooda la maqlo u baahan way badan yihiin qaar familal marka aad ka sheekayso qisadaada kulliiba hadda way yartahay dadka aad la wadaagto maxaad dareentaa caafimaadka ma nafistaa waa nafisaa laakiin mid aan ku nafiseynaa jirto ninkaas waxaan la ahay wax ii heeliyo markaan yaraayna layma heelin aan taagana anoo weyna layma heelin qof weli heela raadinaysa maad aad qof wax ka haley wax tartaa inaad inta uga dhigto oo afka gashato oo maaragtay dulka la gashamogt marka weysa ka waran wax kaaga heeliyo taas ciqaab kala waa oo anaga aan ahaan dadkeena ku ciqaabana maanta maxaad ku dawabilay ninkaas oo la soo qabto inay kelmadeeda run tahay xalaal tahay ilaahay ila ogyahay inay dadku ila ogaadaan markay dadka weli laga yaabaa inay maaragtay ii heystaan qof aan run sheegi taas ay ciisho kamida xataa dadka aan ka dhashay maxay ilaa hadda ku aamini lahayn bay kula tahay dadkaaga aniga oo baxsad la ugu qiyaaso ma anaa waxaan yani laakiin ilaa hadda ay ku aamini waayaan qorta hal gabar ilaa dhaafo wixii tiri waa ku xanuunsaday markaa maqlay oo walaashay waa ku xanuunsaday markay waxaan dib u sawirtay tiri aradii badneyd qof waxaan ku soo baxay yani aradaadi aan soo xasuustay waxa ii sawirmatay dibaraadi qof dib qabo ay marka ayaan loo dadka qof taskiliya dib hadda ku dareentay waaga dib u dareentay walaashay ha way aabahay hooyadeena maba u sheegino waaba iska waayeel dad iska xanuunsana waayeel waa maanta waxba ma qaban karaa laakiin anaaba maanta hooyo aabe maho sidii ayaga waalid u yihiin anaa maanta waalid ah way ilkaygana waa un marka leegaga heelin waay xataa Soomaali cid kasto ayaan ninkii way hor socdaa waa heesta waa jooga waa daawataa mar walba waad aragtaa markaan arkay aan aniga kow arkay inuu heesay ma heesi jirin Soomaaliye maho markaan arkay inuu nin heesay waa markaan ilaahay iga kor qaaday culayskii oon ku fikiray isaga waa xor ku nool yahay maxaa xabsiga kaliga ku geli ilaahay igu soo celiyay inaan kala jecleen ceeb waxaan u hadlay public ugu sheegaa inaan yani tusadka waa heesaa xaqiiqda ku nool yahay ku heesaa markaa Canada ku nool yahay boo waa fanaan dadku daawadaan waxaan ka yaabaa xataa fanaaniinta ma damqadaan miya mise ayaga dhanaaba dad wada xun waay qof xataa ka dhiidhiyo lagama helin dhexdooda oo ka jawaaba ayaan oo u taga oo yira gabadhan waa kugu dhagantay iska soo fuji ilaan ilaahay waa ila ogyahay ayaan nolosheeda bari qaateen abuu maxaad ku dawoobaysaa marka halka aad isleedahay waa ku dawoobaysaa haddii ninkaas maanta aan cadaalad lagu keenin waad arkayso in wadankii Soomaaliya cadaalad ka jirin kuwii kalaaba ku xareer nool ma yahay horta wadankan ma isku daydo marka horta waxaan rabaa hal mid ina maanta ogaatid way gabadhii uu saaxibka la ahaa ayaan gabar aan qaraabanahay taleefan u dirtay wixii ku tiri qof weyna tahay maanta zahri adina isku eejatiin ama waaba ka weynta NGO way u shaqaysaa afgooyay ka shaqaysaa
ولا وذي قانا إلهي كبقي كتري أرن كان واحد كأكته كبده ولا شيء نشك وحي تري كان ذو تلفني جا صدره وحون يقول له هاي وان عبي السنة هاي سو استاك تلفشن كي كبانا ناكتا وركي شيء جيسو نينك النول اولي سي دفاع اي تلفن در سنة اولي ربا ان انا قل يقول بانا وحي قدنا نينا محول اي مركا قبضان بانا انا قل سو مشيقن يوتيوب كان كهد لي فرحي عبسيان وشيق هاتا كهر واي مركا سوى مركو بهاي بانا iyadan waxay tiri ilaahan ka baqaya qof weynaan ahay gabadhaas waxba kuma beeneynay gabar kaloona ka sheeganeysaana arkay tiri marka taasa proof ku filane ayaan loo gabadhaas leey raadi ma gabadhaas marqaati ku ah iyada aniga maxay ka ogeyd maxay qasaad maxay ka ogeyd aniga maxaan is dhigi karaa ninka saaxib kula amarku dhibaati gaarsi maxaan ku fikiraa adab igu soo diraan ku fikiraane aniga heerkasan ka aaminsanahay iyada laakiin waa bini aadan oo inay ugu soo dirina dhici karto isaga uu si qaas ii raadsanay laakiin iyada iskiin bartay madaxeedad ku baratay madaxeedan ku bartay oo xaafadu waa asxaabtu waxa way moqtahay in ma aha Soomaali waa la isla wada koray hal xaafada la wada degan yahay waa la isu tagaa waa la isla shaxaba waa la isla soconaa waa la kala tagaa dad waxaan ahayn isdhex kala way kulanka marka habeenkaas ma ka kulan aad kaga horeysay ninkaan oo hore isku aragtay aragti koraleen arkay jiray ma la kulmi jirin aniga korkaas un inaan gabadha geedkeeda ku arko soo la taagan arko ma fahanti ma aha wax oo aniga on gooni u raadsanaa laakiin isaga aqoon wajiga ka tarro kaaga muuqatay iyo hadalada dhaxmaray iyo wax oo hadalka xanaaqi waxba ma xasuusto waxbana waxbana wuxuu ka maagaas leedahay waa imaageen wixii igu maageen allah wacalam taas ilaaha og laakiin waxaan ku sheegaa damagekiisa inuu ila herkan wax yar oo taal mar sameeyso ka dhalan karto dhibaatadan xoog galee aniga qusaysa oo qof aan aniga ahayna ayna ogeyn alxamdulillah waxaan Soomaali uga qarsan ila hadda dulmiga waa socdaa kufsiga marka laga hadlo gabdhaha Soomaalida waa wax meel walba ka dhaca hadda Soomaaliya meel nabad iyo meel aan nabad ahayn baa ay wada qoray yihiin tacadiyadaasna inta badan waxa gaaraan gabdhaha nugul oo laga yaabo inaysan wiil la dhalan laga yaabo inaysan waalid kale la nooleyn maxaa ugu caansan leedahay arintan waxa ugu caan baylax marka tahay way ku arkaan wiilasho xileen maanta daatan disho wiil ku feeraya biritoolo oo inta jidka kaaga hor yimaada ku dilaya lama dhalan faant marka waxa leeyihiin hadda dishana lagu ma soo raacanaayo ilaan wax ka dambeeyo maba leh yaa ka dambeey hadda ayayde waayela ma inta baxday xaafadooda aadi lahayd hadaan xataa u sheego ay dhacdo maxay ka qaban kartaa kaliya aabahay loo wici lahaa markaas ay noqoleed in aabta aabo odayaal iyo ay sheekada gaartay moqta oo anigina markaas aniga xataa laysii cayro isla wareegtay yahay habeen iimaani socodkaaga iyo shanay maadkaaga iyo qurunkaaga adaad doontay ilaan hadaa gurigaaga fadhiido kuuma imaadeena aniga jawaabteyda ay noqon lahayd moqta marka waa xaqiiq gabadha koreysa ee aan wada cabsada lahayn qatar ay ku jirto Soomaaliya waa Soomaali ugu dambeyn marka maxaad tala jeedin lahayd aniga taladeeda way badan tahay runtina buugana waa ku taala taladeeda waxay tahay kaliya in maaragtay gabdhaha yar yarka marka dibka gaaro inay bato tala aan oo kala noqonin anigoo kala haba noqonin aan taaganahay gabdhaha inay gabdho geesiyaalo markas dibka gaaro waa la isoo kufsaday ee tiraa ninkaana ee kufsaday waalid haw sheegto waalid walaal kiika hor yimaada cabsi horta meel dhig cabsi waatan aniga ilaa mental health igeysay oo maskaxiyan ii jirisay marka waalid kalaftooda ha ogaadaan inay waalid kana inay isha ku hayaan ay gabdhahooda la saaxiibaan ay gabdhaha ilaashadaan especially meel kasto intuu ka dhaca kufsiga maaha wax anaga kaliyeen oo qaasa gabdhaha yar yarka marka iswada raacaan dhoocilaha oo dhoocilo kala raacaan mida u shirqooli karto inta markuu ka dhacaa ugu daran markay gabdhaha mentally hore ka noqonayaan markay bari subax saaxibadeedii iskoolka ugu ma tagi karto sheemka oo gabdhaha dareemayaan naguma ekaataa anaka inta waa yaala oo gabar kasto a sheem dareemayso markii dignitigeeda laba ama saddex qof ee jirkeeda arkaan hal qof xataa waxa is leedahay moqta qof idiima jeedo laakiin markuu kan ku arko adiga dhan maalintaas aad ma aragtay waa dhimataa waa waxa aniga aan la xanuunsanahay oo ilaa hadda uga dagaalamayo rabana inaan gabdhahan u noolaado hadduu Ilaahay i dhaafintaa noolahay
marka olaad wada oo gaar ahaan buuga kuma eka inaad wacyigelinta bulshada wado dalkii tagto aad u doodo xuquuqda gabdhahaas oo aad badbaadiso gabdhaha yaryarka ah ee weli dhibaatada gaarin kulli inaa maaragtay aan dhahona sheega yacni waxa kaliya ololahayga ugu badan inayna noqonin anigoo kale oo inay jiranin marka wax kasta waxa dilo gabdhaheena haddu xataa wiil saaxiiba oo caawa ama furo ama ninkeeda xataa fura xataa waal waa qarine ceeb ay wax kasta u arkaan wax kasta ceeb naag la furo waxaa arkaysaa ku dhaysa leema furin oo u mooda xataa furinka iska daa nin kufsadee dembi ay la tahay marka dadka caadada dhaqankeena xun aad iyo aad baad u mahadsan tahay Saafi Cumar ayay ahayd oo nala wadaagaysa qiso yaraanteedii ku dhacday 1986 iyadoo joogta magaaladeedii Muqdisho oo ay ku kortay halkaasna ay dhibaato u geysteen dhalinyaro abaabulan oo kufsi xaddhaaf ah gabadhaasi kula kacay siday noo sheegayso magaalada Muqdisho intay meel bannaan geysteen muddadaas dheer oo ay nooleyd waxay ku nooleyd cabsi iyo warwar ay ka qabtay mustaqbalkeeda iyo nolosheeda waxaana hadda ay ku nooshahay magaalada London oo ay degan tahay waa maamo ilaahay caruur siiyey oo ku dhaqan waddanka Ingiriiska qisada ugu weyn ay rabto buugeeda ur ku taalo ayaad ka heli kartaan waxa aad u baahan tihiin macluumaad ay ku saabsan sheekadan ee dheeri ah laakiin Saafi waxyaabaha ay u taagan tahay waxay sheegtay inay tahay in ay rabto in la badbaadiyo gabdhaha Soomaaliyeed ee fayow hadda ee aan dhibaatadu gaarin oo ay tahay in waalidkood ay ka warqabaan way ogaadaan xaaladda gabdhoodu ku korayaan lana socdaan marka ay ka dareemaan haba yaraatee wax culays ah gabdhaha ay ku yimaadeenna ay wareystaan oo ay isku dayaan inay soo dhaweeyaan si aysan u dhicin inay noqdaan dad takooran oo wixii iyada ku dhaco kale ay dalka iyo dadkaba ka cararaan oo ay marka dambe ku dambeeyaan inay isbitaal galaan oo caafimaadkooda uu halis galo walow la sheego dad badan ama gabdho badan oo Soomaaliyeed inay naftooda gooyeen oo ay isdileen markii kufsi loo geystay kadib gudahan barnaamij kireynta ayuu ku dhan yahay aad baan idinkaga mahadcelinayaa intii na daawatay haduu Allah awood leh ogolaado waxaynoo balanna marar kale haduu leydmo inta ka horeysan waxaad leenahay nabadgalow asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Saafi aadan kaaga mahadcelinaa waqtiga aad qaaliga san walaalkay oo maanta isoo siyaartay ilaahayna waxaan kaaga rajaynaa inuu caafimaad kuugu bedelo dhibkii ku gaaray aamiin qof kasto dad dulmiyana in cadaaladu maalin soo qaban doonto insha Allah saan rajaynaynaa in waddankeenu uu noqdo waddan caadil ah si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa noolaato oo dhameystiran waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka adigoo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelino waad ku mahadsan tahay ku xirnaashaha HANOOLAATO taageeradiinu wax weyn bay noo tahay mahadsanid